سوق مدينة التجارة غير بنو قينقاع بقعنت كوهيا إيجا مركا عصب الاقتصاد في المدينة لفدبر تدقالي مقالة مدينة كتيرتا إيجا وحولي يعني مقالة ماشي اللي قبع مشتريوني جي رالنا هو مقالة هلكي اللي قبع مشتريني يا عبد الرحمن بن عوف الله واتقي سوقي تجارة مضاربة سمسرة وحو سمييبا مقالة دي بدح قلي مال مكدب isagoo dhalaalaya oo ninku markuu aroosta hadiya goorde waxbuu ismarmariya waa cadaada isagoo markaa dhalaalaya buu nabiga ku soo baxay kaleey salaatu wasalaam dabeetana nabigu wuxuu ku yiri maxaa isbedelay xagee wax ka dhaceen baa la yiri Cabdiraxmaan ibn Awf wuxuu yiri ilaahay rasuulkiisa iyo aroos baanahay dabeetana nabigu wuxuu ku yiri imisaad ka bixisay wuxuu yiri waxaan meherusiyay gabadha laftimire dahaba يعني لفتي مرة إن لقوا ذهبه أيانو سيئي مهر مو أوران هيئة NGO قدوني ده هالنسوق قاعدان هي هيئة خيرية إسلامية هاتي ما ضيّع حبطونا إسقى حوك سدي جور سدي بحيي أراستي نبي جوز عليه الصلاة والسلام يا دولة الإسلام قال رجعوا قام وحلا جور هلون كان دلالة يوم قال هذا شوقة مركي لو يدينا ما هي مو نبي وكيرنا وحده هوانا يبان جور سديو حولان وليبا كبحية waxay ahaayeen dad asxaabu xirfa raga bad xirfadooda waxay gaarsiisnay مثلا xadiidka imaam Ahmed musnadkiisa uu ku soo arorinayo arnaawtina uu saxiixa ku sheegayo saxaabigii la oran jiray Urwa ibn Abi al-Ja'd al-Bariqi saxaabi buu ahaa samsarada iyo dilaalkiisa wax loo kala iibiyo aad u yaqaana dabeetana waxa magaalada Madiina soo galay jalb yani xoolaa la keenay geel iyo ari iyo wax la iibinayo xoolo ayaa nabiga la soo agmariyay dabeetana wuxuu nabigu ku yiri kaleey salaatu wasalaam Urwa ibn Abi al-Ja'd ayuu wuxuu ku yiri war diinaar ka qaado hal diinaar intuu dhiibay ayuu nabigu wuxuu ku yiri ordo neef fadhiyayno soo iibi diinaarkii buu soo qaaday dabeetana xoolii buu baabaayay waa waday laba neef buu diinaarkiisii siistay nabigu neef buu yiri soo iibi waxaana la filayay diinaarku inuu neefun marketka markaa suuqa ka jooga hal uu goyn karo laakiin kan waa nin farsamo yaqaana tijaaraduna de qabnul yasiir hadaanu jirin cidima ma kala baac mushtareen karteen qabniga faaxishka ah aan shariicada banaanayn laakiin qof waliba haduu information ka hayada cidima lama kala baac mushtareen kareen waxoogaga information in la isleeyahay la kala iibiya markuu kan ka iibsaday oo intan ka siistay ayuu haddana suuqa la soo galo mid baa ka hor yimo yiri waar arigan iga iibi waa labadii uu soo iibsaday naasuu imsa ka siiya waa la isbaabaayay inuu mid diinaar ka siyaabay ku heshiiyeen tiibu diinaar hadana ku iibiyay nabigu wuxuu iibin isagoo diinaar iyo neef fadhiyo wata diinaar baa loo dhiibo leeyahay neef fadhiyo soo iibi deetana wuxuu soo noqday isagoo diinaarkiina sita neefkii adhiyana wada ayuu yimi markaasuu nabigu wuxuu ku yiri kaleey salaatu wasalaam allahumma barik lahu fi safqati yamini ilaahay ha u barakeeyo waxaad gacanta gelisaba alla ku barakeeyo buu nabigu ku yiri tijaaradaada taad gacanta gelisaba وعلى سوق كوفان قال يشري maalintii ma noqon jirin buu anigoo 40 kun wata mooyaan waagi dambe yani suuqa Kuufa magaaladii Kuufa weyneed marka tijaarada la kala iibiyo suuxii markaan magaalada soo galay buu leeyahay casarkii waxaan caraabi jiray 40000 meelaha anigoo helay waxay sheegaysaa dadkan isay u ahaayeen dad ahlu xirfa ah dad xoogsada Umar ibn al-Khattab amira muxuu sameeyay ayaa Abi Musa al-Ash'ari xadiiskii saxiixayn ku yaala Abi Musa al-Ash'ari albaabka ku garaacay markuu albaabka ku garaacay ayuu Umar wuu mashquulsana markaasoo haddana garaacay saddexdii jeer la garaaci jiray buu garaacay isagoo le waa Abdullaahi waa laga furi waayay wuu iska noqday Umar baa yiri war codkii baan maqlayay Abdullaahi ma ka fura waa la furay waa la waayay u yeedha buu yiri waa loo yeedha markaasuu yiri maxaad u noqotay wuxuu yiri waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisa leh albaabka hadda saddex jeer garaacdaan oo la idin ka furi waayo iska noqda markaasuu Umar wuxuu ku yiri ama marxaataad keensanaysa ama waxa kugu dhaca waad arki inuu nabigu sidaa yiri soo cadee Abi Musa al-Ash'ari baa noqday oo yaabanba oo xadiiskii uu sheegay in lagu haysto dabeetana suuqu tago ansaaro meel fadhidii u tagay markaasuu wuxuu yiri war ma maqasheen Ilaahay rasuulkiisa inuu yiri saddex jeer qofka albaabka laga furi waaya ha iska noqdo waxay ku yiraahdeen kan noogu yarba marxaatiga ku soo furaya Abi Sa'id al-Khudri oo meesha fadhiya la yiri kaaco adigu marxaatiga soo fur yani waa mas'ala macruufa baa la leeyahay سلا عمر ومانتا عيد وجهن شباب معها
abi saciid alkhudri baa yimi oo arrintii buu sheegay. cumar muxuu ku calaacalay markaas? alhaani safqu bilaswaaq buu yidhi, ragintay wax baranayeen ma suuqii baa anigana ikaday buu leeyahay. yacni cumar oo cumar ah ayaa wuxuu leeyahay abi muuse iyo qoladani waxay iga yaro badiyeen mararkii aan suuqa u baxsanayey, yacni markaan baaca mushtaraynayey. waxay tilmaamaysaa inay ahaayeen maxay? dad ahlu xirfa, dad xoogsada oo tijaaraysta oo shaqaysta bay ahaayeen. walidaalik ayaa saxaabada inta badan waxaa laga yaabaa innaga maadada aynugu badan, markaa runtii zuhdiga in la soo qadimaa baa ka fiican in tijaarada la soo qadimo, waayo awal baynu ahlu maadda iska ahayn, xagga xoolaha u janjeedhnay. laakiin saxaabada markaad fiirsato, weliba markaad fiirsato raggii u waaweynaaye qudwada ahaa, maalqabeennay wada ahaayeen. casharati almubashiriin eeg: abu bakar, cumar, cuثmaan, طalxa, zubayr, cabdiraxmaan ibnu cawf, sacd ibnu abi waqaas. kutubu taraajum ma akhrideen, mid waliba xooluu ka dhintay cidna ma weydiiseen. abi bakar isaga dadku waa iska wada yaqaanaa inuu taajirba markii hore ahaa. maalintii hijrada oo qura yacni 5,000 buu diyaariyey inay ku hijroodaan isagiiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. abi bakar nin taajiroo carbeed oo macruuf oo la yaqaan buu ahaa. laakiin marka aan saxaabada u fiirsanno, waxaa la tilmaamaa cumar ibnu alkhataab maalintuu dhimanayay wasaayaadkiisii waxaa ka mida bay yidhaahdaan, wuxuu dardaarmay 40,000 in cid dardaaran loo siiyo. asxaabu siyar wataraajum waxay soo arooriyaan, xasan albasri baa la weydiiye, waxaa la yidhi oo ma ulukii maalkiisa intaa gaadhayay baa la yidhi. waxay qariibsadeenoo malaa 40,000 waa uluثu maalihigii bay yidhaahdeen. markaasuu wuxuu ku yidhi, laa wallaahi famaaluhu kaana aysar min an yakuuna uluثuhu 40,000 buu yidhi. maya wallaahi xoolihiisu waa ka hanisanaa bay leeyihin cumar nin uludkiisu 40 noqdo. bale asxaabu siyar waxay sheegayaan cumar ibnu alkhataab markuu dhintay carruurtiisa inamadiisa mid waliba wuxuu dhaxlay bay yidhaahdaan 100,000 in ah, 100,000 likulli ibnin carruurtiisa ka mid ah. ee waxaa laga yaabaa buu leeyahy in yaruun inay ka mid ahayd oo wasiyo uu dardaarmay. cuثmaan isaga dee taariikhda waynu wada naqaanaa, nin maalqabeena baynu ahaa. jeyshulcusra oo qura, tabuuk maalintuu ciidanka intuu diray oo qura waad garan kartaa. طalxa saxaabada wuxuu ahaa ku caanbaxay waxbixinta. naanaystiisa waxaa la odhan jiray طalxat alfayaad, طalxihii burqanayay baa la odhan jiray. burqade wuxuu burqanayaa waa xoolo, waa waxbixin. waxay yidhahdaan baac mushtarkiisu wuxuu ahaan jiray qulladiisu maantii intuu soo faa'iido ilaa 1,000 diinaar buu maalintii soo heli jiray bay yidhahdaan. 1,000 diinaar ma taqaanaa? waa 4 kiilo iyo badh dahaba wax ku dhodhow ayuu maalintii soo heli jiray. 1,000 diinaar yani halka diinaar waa 4.25 grams, waa wax yacni 4 kiilo iyo rubuc ah inuu maalintii soo helo. waxaa lagu tilmaamayaa say asxaabu siyarku wariyaan, mucaawiyata bn abi sufyaan baa wuxuu ku yidhi muusa bnu طalxa ayuu wuxuu ku yidhi aabbahaa imisuu ka dhintay? markaasuu wuxuu yidhi taraka 2,000 dirham wa 200,000 dirham min afida ama dahab fakhalafa 200,000 diinaar. wuxuu yidhi marka la eego fidada 2,000 waa 2 milyan, 2 milyan iyo 200 oo kun oo fida ah silvara buu ka dhintay buu leeyay dirham. dahabkana 200,000 diinaar, 200 oo kun oo diinaar. kunka diinaar hadduu 4 kiilo yahay, 200 oo kun waa imise kiilo? 1,000 diinaar hadduu 4 kiilo yahay, 200 oo kun waa imise kiilo bay noqonaysaa? xisaabiya idinku. mucaawiya markaa wuxuu yidhi caasha xamiidan shariifan wamaata shahiidan buu ku tilmaamay. zubayr ibnu alcawaam waxaa la yidhaahdaa xoolihii iyo dhulkii uu ka tegaya beerihiisi iyo wixiisii markii la iibiyey oo ay inamadu hayeen 4 sannadood baa la naadinayay ciddii dayn ku lahayd. nin taajira oo xoolo badan le buu ahaa, saa daraaddeed dad badani ku xidhan yihiin cid allaaliya ciddii wax igu lahaydaa soo xaadirta buu yidhi. dabeetana 4 sannadood baa la naadinayey dadkii daymaha ku lahaa in daymaa la siiyo.
kadib waxay idhaahdaan 50 milyan oo dirham lacaga buu ka tegey bay ku tilmaamaan